بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد دليرو سلام كذب وحن إذن سوجدين يا مؤتمر كي دليرا ذا لإذن كت لجلي إن لإذن كغفر حيو إلى سبحانه وتعالى لإذن حسوسيو إن خيرات كدين تو إلى ذا لإذن شغو ربي يا رسول لإذن برو الذين كسو سارو دليرادي رسولك او كفاني لها او جعلان لها بل الذين كيريا سيده اد لا سوتانا دحي جيري وقتيدا فبرايو اما مارسو وقتيدا فسحه كو ادن سيدي او كلا سنه كي دوي قيميغا بدنا قروخدا بدنا رنتي قيرها لها ددكو اي كفرحيين ان الله لي انت الله يا رسولك سجعل او كلا اني سنه كنا او دعدو اي دونيان ولالدي ارنكا اسغا كا قيب قاتاي damaan dhalinyaro waxay idin kugu yeerayaan inaad arrinkaasi nuurkiisa aad ka qayb qaadataan, aad noqotaan kuwa Ilaahay uu ku farxo oo uu ku arko meeshii uu ka rabay, isla markaana Alla u dhawaada qadarka meesha loo idin kugu yeeray inaad kaga qayb qaadataan aqligiina, maskaxdiina, muuqaalkiina, joogitaankiina, aadna markaasi shaytaanka aad ku caragelisaan jecel inaad hadigood ka fogaataan meelaha khayrka ah. marka inaad walaalada idin yeeray aad aqbashaan yeeritaankooda aysan idin kala sharaf yaraanin. Hadii maanta uu mid kaloo saaxiiba gaalo kuu yeeri lahaa, waad u tegi lahayd walaalkaa oo muslima oo ku jecel oo diintaadi raba inuu ku baro oo kugu baraarujiyo ayaa kuu yeeraya in aad arrinkaasi ka qayb qaadato, farax qalbigiisa geliso, adigana aad qalbigaaga farax geliso. ayaan maaragtay kuula dardaarmayaa dhalinyaradii Ilaahay iyo Rasuulkiisu ay ammaaneen aad noqotid, rasuulkuna uu jeclaaday ee uu yiri waxaa la igugu gargaaray dhalinyaro inaad dhalinyarada noqotid baa kugu yeeraya. wasallallahu wasallam ala nabiyina muhammad.